beesha uu ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaalilan mudane Axmed Yaasin Sheekh Cali Ayaanle ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmi ah u shaaciyey in ay ku biireen xisbilxaakimka kulmiye. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Rais ee magaalada Boorama ayaa wax goobjoog ahaa, dadweyne aad u tiro badan iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi kulmiye oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid hannaankeeda iyo iskudubarideeda laga soo shaqaynayay. Waayadii ugu dambaysay ayaa dadka munaasabadani ka qaybgelayay waxa ay wateen astaanta midabada gaarka leh ee xisbilxaakimka kulmiye, iyaga oona dadku ay muujinayeen shucuurtooda ku aadan ku biirista xisbiga kulmiye. ugu horrayntiiba waxaa halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey salaadiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka beeshani ku biiraysay xisbilxaakimka kulmiye. ta ka fikira deegaan maahee, waa Itoobiyaan. caawa waxaad muujiseen inaan muwaadin nahay oon deegaan oon dalka leenahay, awalla waan lahayn. ballankeennuna waxa weeyaan maalinta codaynta beelaha aadan yoolis inay muujiyaan cududooda iyo codkooda oo ay ka baxaan cidhiidhiga. anu maanta halkan xafladdana waxa aan u nimiday tahay inaanu muujinno kalsoonida xisbigaa soo saaray ee kulmiye, inaan annaguna abaalgudkii u celinno oon ka midowno maanta kow laga yidhaa kulmiyaan nahay. xafladdani waa xaflad beelweynta aada yoolis dal dibad doc iyo duleedba ay ku taageerayso guddoomiyahooga, siyaasigooga, sheekhooga, hogaamiyahooga Axmed Yaasin Sheekh Cali Ayaanle. deelaha walaalaha aynu wada degno waxaan u sheegayaa gobolka Hawdal, qof waliba meeshii uu dantiisa ka arko ama uu maseerkiisa siyaasadeed ka arko unbuu tegayaa. annagu cid ma dhibaataynayno, cid dhibaato kuma hayno, laakiin waxaanu taageersanahay guddoomiyaha iyaga Axmed Yaasin Sheekh Cali Ayaanle. Axmed Yaasin, guddoomiye Axmed Yaasin nooma aha guddoomiye qura, laakiin wuxuu noo yahay hogaamiye ruuxiya oo lafaayaya ku qoran. waxaan xaggan ka caddaynaynaa annagoo ku hadlaynaa afka dhallinyarada aada yoonis iyo dhammaan dadweynaha aada yoonis oo salaadiinta ka dambeeyaan in xisbigaa kulmiye aanu ku taageeri doono cududda intaa leeg oo saynbalis ah, oo saynbalis laga soo qaatay gurshaweynta aada yoolis. dad qarsoon ma aha, dad la koobiyaysan karana ma aha. waxaa la yidhi waxay dhaarkayaan maylka gooyaan, sawir muuqdaana su'aal ma doono. maxay noo ballana kulmiye ay noo ballana, musharax muuse biixi baan noo ballana. ninka horta yidhi aada yoolis baa raashino meelay ugu xiraysan habeen muu jirin. waa taa gabadhoodii aad arkayso Axmed Yaasin iska daaye, dad la xerayn karo horta ma aha. war wadani wadani kulmiyaannu dooran oo maxaanu ku dooran waxqabadkiisa iskuulada fariiga dakadaa barbaara ADB walla kulmiyaaba keelay. waa sidaas ayuu inoo sahamiyey siyaasigeennu xisbiga kulmiye inaan ka mid noqonno oon gelinno codkeenna, maskaxdeenna, maalkeenna, muruqiina inaan gelinno xisbiga kulmiye. dhankooga iyaguna waxa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, iyo mudane Axmed Yaasin Sheekh Cali Ayaanle. dhammaantoodba waxay ka dhawaajiyeen sida aad u soo ajiibteen ee taageerada ugu muujiseen Axmed Yaasin baad muujiseen. Axmed Yaasin waa nin kulmiya, wuxuuna dhisayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi. xafladdani waxay ku turjumaysaa in xisbiga talada haya ay u tahay guul doorashadii oo ay ka adhan tahay 72 cisho inay sidan u taageerayaashu ugu soo qulqulaan xisbiga kulmiye waxay ka turjumaysaa rabitaanka shicib ay rabaan shicibka reer Soomaalilan inuu kulmiye talada mar labaad ku soo noqdo. dhallinyaradii iyo haweenkii jamhuuriyadda Soomaalilan ku noolaa 77% waxay ku ballan qaadeen inay siiyaan codka xisbiga kulmiye. Axmed Yaasin Sheekh Cali Ayaanle,
waxaanu markhaati ka nahay in ay si niyi ah oo geesinimo leh oo badheedha ah oo daacadnimo leh inay halka u diyaar yihiin inay codkeedin siiyaan. Waxaynu isu diyaarinaynaa doorashadii madaxtooyada, maxaynu walaalayaal kulmiyo ku dooranay, maxaynu codkeenna ku siinaynaa. Waxqabad buu leeyahay, waa xisbi dimuqraadiya calool xumo ma leh, dhexdiisaa laysqabtaa, si xor ah loo fikiraa. Waa nuux kadiya telefishinka caalamiga Star magaalada Burama.